dowladda hoose ee magaalada barbara ayaa maanta bilowday shubidda iyo dhammaystirka waddo gaadhaysa ilaa 3 kilomitir iyo badh waddadaas oo noqonaysa waddada isku xidha magaalada barbara iyo xeebta batalaale ayaa markii la shubay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu ka tirsan xukuumadda Soomaaliland golayaasha baarlamaanka iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose ee barbara iyagoo halkaasina hadal ka soo jeediyay ay ku boogaadinayaan maamulka dowladda hoose ee barbara iyo horumarka ballaaran ee ay ka geysatay xarunta gobolka saaxil ee barbara gaar ahaan dhinaca wadooyinka gudoomiyaha golaha deegaanka barbara cabdishakuur maxamuud xasan ciidin oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waddadan iyo marxaladihii kala duwan ee ay soo martay isagoo tilmaamay in ay gabagabayn doonaan dhammaystirka waddadaasi toddobaadkan fooday inagu soo haya haddii ee beedmo waxaan jecel oo keliya inaan kan jaarsi uga faa'iidaysto farxaddayda dadweynaha reer barbara sidaan horeba soo sheegnay inay ku dadaalaan inay cashuurta bixiyaan si ay horumar u gaaraan sidaan waxaa ballan qaadayna insha allahu tacaala waxay wixii naga soo gaadhaba inaan iyaga iyaga jeebkooda dib ugu celino jeebka ay ka soo baxaysa danta guuday naga dhexaysana waan kugu qabanaya waxa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay xukiyaha fulinta dowladda hoose ee barbara iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo dhammaantoodba ka warramay waddadan iyo ahmiyadda ay u leedahay isku xidhka xeebta batalaale iyo magaalada barbara iyagoo tilmaamay inay waddadan oo ay ka mid ahayd waddooyinka ugu xumaa isla markaana ay bulshadu sida xoogale uga caban jirtay waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka gaar ahaana wakiilada iyo guudsida somaliland oo iyaguna si weyn u soo dhoweeyey waxqabadka iyo horumarka ka socda xarunta gobolka saaxil ee barbara iyagoo tilmaamay inay maalinba maalinta ka dambaysa ay ka markhaati kacayso waddooyinka iyo dadaalada dhinaca horumarinta ee ay ku jiraan maamulka dowladda hoose ee berberi geesta kalena mas-uuliyiinta dowladda hoose ee berbera ayaa saaka shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiska duqa ee magaalada berbera oo gudoomiyaha golaha deegaanka berbera xukiyaha fulinta dowladda hoose iyo ku-xigeenka duqa berbera ayaa waxa ay u soo jeediyeen bulshada ku dhaqan magaalada berbera inay cashuurta iska bixiyaan si wax loogu qabto waxaan leenahay si aynu horumar ugu tallaabsanno oo aynu horumar u gaadhno oo aanu ula xisaabtanto oo aanu ugu canaanato haddii aanan adugu cashuur bixiye noqon muwaadinku xaqba nagu ma lahayn waxna weydiiyadii wuxuu xaq nagu leeyahay markuu cashuur bixiye yahay ayuu canaanta iyo hadalka iyo wax walba nagu leeyahay marka waxaan leenahay cashuurta soo bixiya si aynu horumar u gaadhno in aan u jeedinno baaq iyo ogeysiis ah in muwaadiniintu cashuurtii ku waajibtay ee inta badan ay ka sugaysay dowladda hoose in ay bixiyaan ujeedaad waxaan bilownay waddada dheer ee shubbi waddada dheer ee batalaale oo ayaanu bilownay oo dherer geedunu yahay 3 kilomitir iyo 600 mitir insha allahu tacaala toddobaadkan waanu dhammaystiri doonaa mukhtaar cabdiraxmaan maxamuud telefishinka qaranka somaliland berbera